بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانو واناكسان اخيرت هاوضا نغادا وطاي ميرك صدافها دوني دا كجوكتان ومركلة اي برنامج كي مدى شاكالسان ودوغو براتين ساعدهان وكالة ماانيكا سو خميسة انا تيتو ساوغو دا وطان كالسان تي في ستوديسة مغالة لندن برنامج كي مدى شاكالسان دا وضا يالساد كوار قبتان وحانو كو قادا ديگنا موضوعية دا سياسة دا قود اهان با سوماليا تدوات كان اي برنامج كي مدى شاكالسان وحانو جعل لهاي إن أنا كقاعدة دينو كون أجنو موضوع عنو سلة النهاية أنت بدن أنا راد حتى مانتا جودة هم ببرلمانك دولة فدرك الصومالية أي فرد كي شيء تسو إن بدن أحمر الودحية مركل أجو حق الصومالي لان إيه صومالية تسو خصيصي صلي جمل التري دولة صومالي لان أي كسي سي مجال البربرة أجو بالك ساحل صومالي لان دولة الإمارات كعربتا taasi oo la filayo inuu guud ahaan heshiiskaasi uu ka hirgalo xagga labada dal ee Soomaaliland iyo Imaaraadka hase yeeshee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu arrinkaas ka biyadiiday waxaana maanta ugu dambeeyay golaha baarlamaanka ee dawladda federaalka Soomaaliya ay ka yeesheen fadhi ay ku qaada dhigayaan motion arrinkaas laga keenay oo ku saabsan go'aanka marka iyaga la eego ay ka gaarayaan iyo kaalinta ay ku yeelan karaan marka la eego Soomaaliland وهاك سدا كلا دنكا كلا ان كور قبنانا وها ان بل اون اي كارسنت هاي حوسيتانكا لخي لباتن غوريدي كسو وريغتي ماركي اي سومااليلان اي كو دواقدي ان اي كاغو اوداي اما اي لباخداي جمهوريه دا سومااليلان برنامجكو وا ارمهاس سومااليلان اي سومااليا ايان غودا هامبا انو كو قادا ديغي دونا وحانن اوغ مهد علينيا كسو قيب غلكا برنامجكان مرتيدا اي غلا قيب غليسا هدا كا بلاابو دنكا ميديك و هابيل عبدي هايبه او اح قدوميها حسبيغا شعبك افريكا اي صوماليا ايو محمد عبدي آدن او غربكيغا بدح فديا رامبه لو يقانو احنا افاييكا حسبيغا كلمية اي تلاد هايا اي صومالي لان لابد انبا آدي اياد ايان اني كم هندق اياكا سوقي بلكا برنامج كان انكو ايقدو نقود هامبا صومالي لان اي صوماليا اي وليبا هاديا نوقتيلو بروحان عرب كسو دفندونا هجيسيدي يكال فرديدي lagu dhaxdhaxadinay Soomaaliland iyo Soomaaliya waxyaabaha aasaaska waa ee ay la miro dhali la yihiin waxa aan ku bilaabo markii hore dhanka midig kuna soo dhaweeyo in Habil Cabdi Haybe ee saynu ka warqabno maanta oo u dambeeyay golaha baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya sanka dhawaajiba kalfa dhibe ka yeesheen ku saabsanaa arrimaha saliga berbera ee laga siiyay ama Soomaaliland ka siisay Imaaraadka Carabta in ay mooshinkaas ay ka doodaan xubnaha golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ee gudoomiyaha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Jawaari waxa uu codsaday in macluumaadka ka badan loo keeno kulan kalena waa ay u balabeen bal wax macluumaad hadda hayso nooga biya dhac kuna soo dhow barnaamijka madasha bismillaahir rahmaanir rahiim ee waan Faisal horta waad ku mahadsantahay barnaamijka aan u soo dhaweeyay ee hadaan u gudagalo barnaamijka aan قطب كسلديقة ميلتري بربرة هورتا وحا مهيمة شعب كسوماليا ودهان خاصة ضد كارنتان خصيصو او اه ديگان كا هوشاني كسوعوتو سلديقة ميلتري لغدسي او اه ديگان كا بربرة ان لفهمو سلديقة مهمة ديسا مهمة دولي هاي دولة دا امارات كعربتا يوه faa'iidooyinka iyo dhibaatooyinka uu keenayo shacabka ku dhaqan berbera ama eriyada berbera oo 70 kilometer dhul uu ku fadhiyo uu noqon doono base guud ahaan Celcelis square waa muhiim dadku inay horta fahmaan qaladaadka waaweyn ee xukuumadda halkiisa ka jirta ee Somaliland ay samaysay qaladka ugu weyn ee heshiiska ay ku samaysay waxa weeye horta marka ugu horeysa in saldhigga military dowlad markaad heshiis la gelayso waa inuu ahaadaa heshiis bilateral ah oo laba dowladood oo siman ahaataan shardiga ma keenin meesha waa qaladka koowaad ee xukuumadda Soomaaliland ay gashay inaanay ku shuruutamin wax weyn oo ay ku helayso saldhig oo ah laba dowladood oo siman inay marka hore isu aqoonsadaan taas ma dhicin heshiiska waxaa saxeexay Cumar Cabdirashiid iyo
مدعوين حسن الشيخ أن إنك استمر كي دمبل القرحيي وبرنامج جوني اللو سمي وعلم إذا هاي برنامج يدي روتي صحيح صحيح يدي هرو دعي دبي بورتس يو اللو صحيح يو مركي مدعوين السلاي يو مدعوين الشريف أي ماشي سوء تغيين هشي زيدي قاب كي هير كسرا هايد دولة إمارات وعي وقاب شي لبدا نين مدح دا سي أي وهو دا هذا الشيء سو مد سوماريات مدح دي كسو قيب كشي قاب كي هشيس كاس لو قلو كلام مو هين هشيس كي إمكو ودن بيه قرحين تا نوان باهو تالي تي تغيين سب سوصو صوري وحسان وهشيسو ما غانو نين شخصي قلتك أبوين أي سماري لانكشي وحوي الدولة عن أقون سنين إني يدو أو مامل عن أقون سنين أو independent state كده واقعي تطبيع لا تصرنا عن أقون سهيدين إن أي دولة لا أقون سنين وعالمي أو يوين كامدة أود ملتري ويقارب كل ميدل إيسكا إني يقول كده كو أسنتو وا biggest mistake يدو عن لسن لين وشروع ده عالمي قبوحينين تاس marka laga yimaado deegaanka laga sameeyo base ka military side effect uu ku yeelanayo way waan u soo noqonayaa side effect uu soo noqonayna in arinka uu ka dhawaajiyay in Habil Cabdi Haybe ee ah Soomaaliland oo aanan ictiraaf caalami ah helin 26 sano ka badan ku dhawaaqday in xornimadeeda maaynay in ka madaxbanaantay Soomaaliinteeda kale in dhaawac uu ku keenay kartaa sidaas بسم الله الرحمن الرحيم ان فيصل اياد بن كاغم هاد نقيا اسومدن هاد نوغ اسونتي ان باش مانتا ان نكنو دا غانو سو دوين يا هابيل ان سومال لان ولا الودن مدح بنان اقون سيكيسا يو ان مدح بناني ديسا لا سو نوقدي كون يا 900 يو كوبيا 900 ان تدل امكا ان شاء الله وبشن سو سوتو دبال دك دون لخيا لباتن غوردي كسو وريتي ان مدح بناني دا سومال لان ان inta soo dhan Soomaaliland way koreysay aan Soomaaliland heshiiskan oo kaliya ma aha kii ugu horeeyay ee bilateral ee dunida la gasho Soomaaliland dunida si mugweyn ayay ula macaamishaa aan Ethiopian heshiis bilateral laga galay Djibouti bay laga galay wadanka Ingiriiska laga galay aan Imaaraadkan oo imka laga galay aan intaasna Soomaaliland waxa ay ku keentay ku kasbatay kartideeda aqoonteeda way aragnimadeeda iyo diblomaasiyada heesha dheer ee dunida kula macaamilayso maha wax kasoo boodo cirka kaga soo booday aan Soomaaliland marka aqoonsiga laga hadlayay waxa ay sitaa aan de facto recognition wax la yiraahdo aqoonsi xaqiiqi ah oo jira oo waaqiciyana ayaa jira ayaa Soomaaliland ka jira aan xuduudaha imaamusha lacagteeda leedahay calankeeda leedahay iyada heshiis gali karto cid ku xasuumi kareysa iyadaana cid u diidi kareysa wadankan inay soo galaan ama ay ka baxaan wax ogeedeen aan total kambaniyada ugu waaweyn ee adduunka shidaalka kasoo saara horeyna anaga contract la galay markii dambe anaga ka yiri inuu ku niri okay maadaama idan buuxinayno shuruudaha ayaga ka baxa dawladda Soomaaliya iyo dawlad kale oo la Italy haday doonayaan inay maamulaan waxa uu joojin waayay dawladda Soomaaliya haday leedahay waxani khald weeyaan heshiiskan wax laali wax khald wax laali oo uu leeyahay ma jiro waxba kama duwana dabeecadda heshiiskan heshiisyada ay dawladda Djibouti saldhigada ku bixisay dawladda Italia ka daran ee Soomaaliya tan ay saldhiga military ay ku siisay Turkiga aan mandaqadan iyo geeska Afrika saldhigada ku yaala dabeecad ay leeyeen dabeecad la mid u leeyahay marka waxa la laakiin aan maxamed adeega raali aan ka dhigalo miyaanay jirin dhawaaq soo baxay xitaa gudaha Soomaaliland ka soo baxay muddooyinkii u dambeeyay marka la eego DP wall iyo dakada berber laftigeeda in arinta laftigeeda ay saameyn ku lahayd ama ay qayb ka ahaayeen ama ayba saaxan dhulweyn hadda aan xilka ka dagay Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud aan walaalkaygani sidoo sheegay xisbi mucaarad oo xisbi ka socda wadanka Soomaaliya aan halkana waxaanu u fadhinaa inaynu wax xaqiiq iyo facts iyo figures la taaban karayo inuu kaga sheegno waxaan ka codsan lahaa markuu yiri Cabdi Rashiid baan saxay fadla inuu halkan xaqiiqii soo dhigay iyo cadeyntii oo yiraahdo waraaqihii lagu saxay waa kuwa laakiin propaganda afka oo tiraahdo hebel baa saxay waxaanu arkaa sheeko jaban waan xaqiiqo aan ku fadhiyin inay tahay maxaa u diiday hadduu og yahay
يقين سنيعي إنه تجو سوق هذا أو مد أنا جاب كفر أسنة إنه أرجعنا أنا وحنا شعب غير سومن لان يحددوا ميسكو كرسون وميد أمسن إنه خرنا هشيسي وقل شرين إما كان إجلين جلينا دونا المستقبل كا مركا هدوت شو هشيس ولا هو نوعنا عبد الرشيد بس هاي هبل بس هاي محبتك هو كين وين وين عطاني بالله بهني and two guys وتهون ما أركن وارن حقيقة حقيقة بتكسر دولة الصومالية and حكومة دي كهرريسي حكومة دني مكا إفرماتو حكومة دي كهرريسي يو حكومة دا كتير تارجيس سوارا لان and هشيس هوسة أو وحودة قبسي أو ديب أو إلى financial support أو مك الدورة شوي أي مادان أي كده هي وانا حقيق إن قاب عالمي أه أو لما الدول دودو صور فريستة وكلا أنا إن الوصي حين سوماري لان صوت عوي الشيء كمان كله صحيح هاي سيد دي بي ويل وها صحيح هاي نكي ماذا حكى دي بي ويل يو وزير كي خارج كي سوماري لان سي عالم يبان الله بده داوني الشيء سيد الله كله صحيح ده لكن الشيء مو أهين سي أوفيشال وها ويري وزير كا ماذا توي ده ويا ده هابي أنا واحد ده أنا يقدر هلا ده واحد ده شيء إن ماذا يقول سري دي بي ويل يوصل أريمه هذي بده سوماري لان أي صحيح aan iyo madaxweynaha hore ee Soomaaliya halkan maxaa uu soo dhigay weeyda cadeynta aad haysay leedahay dawladda Soomaaliland iyo financial hadii aan ku tiri taa muran ku jiro oo ku tiri ku teena maaha waa tii baarlamaanka Soomaaliland inta la hor keenay la yiri ma heshiis ba saxeydeen ay yiraahdeen maya waa draft agreement waxaan soo hor dhignay laakiin wax heshiis lama saxeyn ayagu afkooda ka yiraahdeen heshiiska in fact sir buu ahaa waxaana saxeyay dawladda Soomaaliya shacabka Soomaaliland in loo soo bandhigo waa la diiday heshiiska rasmiga ah dawladda Soomaaliya federaalka ah ee dhacday baa saxayay hadii document loo baahdo wala soo bandhigi karaa mushkilad baa laakiin muhiimadu waxa weeye in shacabka Soomaaliland oo waqti badan lagaga lumiyay aqoonsi la'aan iyo go'doon siyaasadeed oo dunida la gariyay waxa jira international community ga ninka matala ee UN ka u fadhiya Muqdisho Soomaaliya guud ahaan qaabilsan Michael Keating si official buu bishii imika la soo dhaafay iyo inay ahayd bishan horaantii ma garanay Hargeysa intuu tagay buu si official wuxuu yiri Soomaaliya hal dowlad baan u aqoonsanahay Soomaaliland international recognition ma haysato UN kuna Soomaaliya qayb ka tirsan bay u aqoonsan tahay maanta ugu dambeysay miidiyaha maaragtay Ingiriisku way cadeeyeen shuruudaha ay ku xireen aqoonsi Soomaaliland ay ka dalbatay last 17 years ay dalbanaysay way maxadiga aan maadaama marka uusan aqoonsi jirin international law ga heshiisyada caalamiga la galayo waa illegal heshiis dowlad la aqoonsan yahay oo UN ka kursi ku leh iyo maamul aan la aqoonsanayn oo dal kale oo muran uu ka jiro in uu go'aayo in kale إن هشيس عالم يلا كلا صحيح رو وإلليغل تاسو بيهين إن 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 لو وقر هلي هابيل أن سيدا إنو شاقناي أن حبنا حقلها أن دورة فدراكا سومالي ما أنتظن أي أن فردي كل هاي سامين انتين لك بكو يالا نيبات سلا هذا هاي أن أرنتا سلقة بربر هديبا سومالا أن أرنتاسي أنا مرنا بكا نقونين أرتا وحا وحوين أه إن لفهمو سلقة سواب تليسوها يستو إلا سلقة يومي لتريبا حتى إتوبيا كلها داي قدها سومالي oo waa ognahay saldhigga sababta la isugu haysto ma aha in la diidan yahay in ay barbara dowlad carbeed oo islaama ay soo degi karto laakiin waxa la isku hayo wax weeye in ayna noqonin qaab fowda ah oo international law jabilaya dowladnimadii iyo qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliyeedna ka hor imanaya international law ganad sheegaysa qodobka la jabiyo international law aanu ogolayn autonomy ama maamul meel ka jira inaanu heshiis gelin karin balna cadde ka u yahay
midnimada iyo jirtaanka umada Soomaaliyeed ay muqaddas tahay waa heshiiskii United Arab Emirates ay la saxiixay farmaajo maalintii dhaweeyday Imaaraadka tii 12kii bishii bishan aan imi ku jiro marka si official ah wuxuu ugu jiraa website-ka dawladda wasaaradda arrimaha dibadda Facebook xitaa waa soo dhigay maanta waxa weeye kaas ah heshiiska todobada qodob ee lagu heshiiyeyna haddaan ku eeg fiiri waxyaabaha ay qaladka ay Soomaaliland xukuumadda ka jirta ay sameynayso waxa ka mid ah gorgortan siyaasadeed may gelin gorgortan waddan dhaqaale leh oo saameyn intee lag bay dawladda federaalka Soomaaliya in arintan saliga barbar ay ku yeelanaysaa hadiiba ay naqdiyaan ama mooshin ay ka keenan mooshinkan isku raacan inaanu arrinkaasi sharci ahayn ka Soomaaliland ahaan waa si wanaagsan laakiin markaynu halkan ka doodayno waxaanu u baahanahay inaynu qodobada dul istaagno mid kale doodayno inay inaga noqoto sidii moogtahay dadan professional ahayn maaha waynaynu dul istaagnaa inaanu qodobkaasi kaasi ayaa meesha ka maqan annagu waxaan aaminsanahay in dawladda Soomaaliland heshiiska la galeysa iyada danaheeda iyo masaliixda ay galeyso iyada oo iyada waddankeeda u waraysaa cid kale la martay uga maaha Soomaaliyana martay uga maaha Ethiopia uga maaha sidaas in Djibouti aan martay uga ahayn ayaan in cidna qadiyada iyo masiirka umada reer Soomaaliland aan martay looga ahayn dhulka intaas leeg buu ku fadhiyaa iyo gorgortan kale lama gelinayo waxaasan waa wax annaga noo yaala gorgortan kale annaga og meesha baahida iyadu ku jirto annaga og waxaan u baahanahay cid kale aan weydiisanaynaana ma jirto waxaan aaminsan wax weeyaan marka inuu xaqiiqo ku soo dhawaana haddaynaan riyo iyo hunaag bayna aynaan ku noolayn Soomaaliland waa qaran madax bannaan jiritaankiisa 26 jirsaday baarlamaankiisa oo lasoo doortay uu ka arrimiyo uu ka taliyo iminka uu joogo arrintan saldhigga baarlamaanka Soomaaliland uu horey uga dooday arrin ay saameyn ku yeelan karaysa Soomaaliya baarlamaankeedu inuu ka doodo farmaajo tagoo madaxweynahooda iyo imaaraadku tagay wax lagu yiri haddaad heshiis kanba doonaysaa ayaa ku socota Soomaaliya barbareyna geed barbareyna ku soo saxeexaynaay miyuu iman karaya warqada uu qoraa maanta maxay ka bedeli karaysaa farmaajo inay saldhiggaas military ee barbara inuu imaaraadku ama uu sii joogo ama uu ka noqdo maxay ka bedeli karaysaa waayo awood uu ku leeyahay waa ma garatay maadaama haddii aanay awaamirtiisu aanay ka soconaynin isagan madaxweynahan iyo baarlamaankan aad sheegay si leedahay xamar bay joogaan aanay Soomaaliland aanay iman karaynin cagaha aanay soo dhigi karaynin waa maxay awoodda ay ku gorgortamayaan baarlamaanka taalla marka laga reebo hadalkaas ka dhawaajisaa inaanu barbara tegi karin waa madaxweyne caalamku maanta ay aqoonsan yihiin Soomaalilandna inta badan sayno ka warqabno dowladda aqoonsan yihiin marka politically raad siyaasadeed miyaan ku yeelan karin waxaan raad siyaasadeed ku yeelanaya Soomaaliland masaliix bay adduunkan ay ka dhisatay ma fahantay Ethiopia masaliix baanu ka sameynay Imaaraadka masaliix baanu la leenahay Djibouti masaliix baanu la leenahay Kenya masaliix baanu la leenahay siyaasadana waxa la isku eegaa maxaa masaliix aad samaysay ma fahantay marka Ethiopia influence baanu ku leenahay Ethiopia yani Djibouti mid baanu ku leenahay yani masaliixaas adduunka siyaasadda arrimaha dibadda ee waddan ay ku dhisan tahay ma garatay marka muxuu saameyn ku yeelan karayaa meesha taalla kama talin karayo Ethiopia dekadayada u baahan tahay waan facilitate garaynaynaa Imaaraadku dekadayadii buu u baahan yahay waan facilitate garaynaynaa marka xamar iyo baarlamaankeedu maxay saameyn ku yeelan karayaan habil waxaynu ogeyn in madaxweyne farmaajo uu Dubai tagay oo madaxda ugu sareysa uu kala soo hadlay arrinkaas iyo arrimo kaleba ilaa iyo hadda laakiin awna war saxaafadeed awna qaban oo kala war saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda si official isaga oo Imaaraadka jooga ayuu wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad soo bandhigay toddoba qodob baana lagu heshiiyey toddobada qodob waxa weeye in Soomaaliya amniga dowladda Imaaraadku inay amniga Soomaaliya guud ahaan xeebaheeda iyo dhulkeedaba ka qayb qaadato inay ka taageerto qodobka ugu dambeeya toddoba qodob bay ahaayeen aan soo koob qodobka ugu muhiimsan ee Soomaaliland khuseeya ee taabanaya waa qodobka ah in xuduudaha Soomaaliya ee dunidu aqoonsan tahay inay yihiin lama taabtaan dowladda Imaaraadkuna aynan Soomaaliland kala hadli karaynin wax aan dowladda Soomaaliya abruuf garaynin
ومحكمة العالم هذه هذا ولا سلطة وقرض ودعاء أكو كلب حكرتان إنه شرو أو أتصحيح حكرتو وحاسوتن سماري لان مبوحين شروده هذه ما دام أنا بوحين شروده هذه الله أقصرين دولة أوفيشال الله أقصرين أن هشيس كا أوفيشالي من نقول هشيس كستو صحيح هذا وصديق ملتر لغو بحنايو من نقول أوفيشال هذا دولة سوالي أبروف المركزية أستاذ waxa tiri heshiiska markii la saxayay kamaradaha ay kamay soo bixin wasiirada Soomaaliland iyo iyagoo soo fariyo soo baxaya todobaad qodobaad sheegay sida leedahay heshiis baa lagu galay aan farmaajiye markii saxayay ka soo baxay official abdu official wax qarsoonaa ma ahayn dawladda wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Soomaaliya soo bandhigtay waxay doontay taasi qol kale saaniga aan kuma kalsoonayn wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu soo bandhigay dalabaadkii dawladda Soomaaliya ay hor dhigtay Imaaraadka dalabaadka waxaa ka mid ahaa fiiri waxyaabaha looga horreeyo Soomaaliland bay ka mid tahay waxyaabaha ay dawladda Soomaaliya ku qaadanayso saldhigan hadii ay u ogolaanayso waxaa ka mid ah amniga oo si buuxda uga taageeraysa dawladda aan kow argagixisada hubkii lagula dagaalamay dalabaadkii dawladda federaalka marka kale waxa cadbadeedka oo si buuxda doomihii wixii lagula dagaalamay laafiri nimankan muqdisho jooga aad bay uga diyaarsan yihiin qaabka loo diyaariyey heshiisyada iyo qaabka ay ugu gorgortamayaan inay xitaa ogolaadaan saldhigga military dhaqaalaha imaaraadku inuu dhaqaalaha soomaaliya qodobka xuduudaha soomaaliya sida ay UN-ku u aqoonsan tahay inay yihiin laba taabtaan haddaynu sidan u dhigno in Imaaraadkuna ma heshiis gaar ah oo Soomaaliland la galayaa in dawladda federaalka Soomaaliya ma heshiis gaar ah oo la galayaa already dawladda Imaaraadku heshiis official ah oo laba dawladood soo hor fadhiistay oo Soomaaliland ay la gashay ma jirto taas horta waa in si open ah dadku u ogaadaan okay toddoba nin baa inta meel fadhiisteen soo sumay waxaan arkaa baash inay isku qabad ay noqoto maahay laakiin waa inaan waaqac aynu ku jirnaa Imaaraadka iyo Soomaaliland heshiis bay wada saxiideen haddii aad DP wall lahaato iyo kan kalaba iyo kan military kaba ciidamada Imaaraadku dhawaan way imanayaan saldhigii barbaro way la wareegayaan dawladda Soomaaliland way tagto way soo saxiiday waa iyo qofka kale la leeyahay maanta waxbuu saxay halkan joogay authority ga leh Soomaaliland yani wax jira meelta waxyaabo ay u baahanahay inaynu waaqic aynu ka noqono waayo qofku bilaadanka hadii aanu waaqic ku noolayn oo runta horta la aanu aqbalin ee dartiisa saaran horumar ma gaari karayo dawladda Soomaaliya iyo waxaad moodaa xisbiyadeeda iyo gudgudu inay wali ay ku jiraan qaab ah qofku waxa uu doonayaa inuu noqdo iyo waxa uu yahay way kala duwan yahay qof kasta wuxuu doonayaa inuu janaalo noqdo qof kasta wuxuu doonayaa inuu horumar sameeyo qof kasta wuxuu doonayaa qof la qadariyo inuu noqdo laakiin waxa sidan caqabadaha hor yaalla adduunka caqabadahaas qofku hadaanu la noolaanin oo aanu ka gudbin ma noqonayso imika Soomaaliya iyo Soomaaliland kaba soo qaad 30 sano kale maqan yihiin Soomaaliland waa wadan hore u socday calankiisii qaatay lacagtiisii samaystay horumarkiisii sameeyay Soomaaliya hadda indhaha iska tirtay tirada wax laali wax jira ma jiraan deegaan realistic qofka bilaadanka waa inuu noqdaa ma garatay marka waxaan arkaa anigu doodaas oo dhan waxaan arkaa midan realistic ahayn in la yiraahdo maanta Soomaaliland iyo Soomaaliya ee Soomaaliland heshiiska ma galayna Soomaaliya ka shay aan la cadeyn la keenay miiska la soo saarin ummada halka joogta aan lagu qancinayn aan loodhanayn war waxaas iyo waxaas iyo waxaas aanu ayaanu haynaa ilaa maanta waxaan leenahay warba waxaan aad sheegaysid sorry toddobaadan qodob ee codsiga ah eeg waa waxay codsadeen afayeki xisbiga weynal fadhiya iyo adigoo gudoomiyaha xisbiga shacabka Afrika ee Soomaaliya
Soomaaliland iyo Soomaaliya in badan bay kulamayeen ay arrimaha ay dawladda Turkiga dhexdhexaadinaysay iyo haday dawladda Shiinaha dhexdhexaadinayaan in badan bay kulamayeen si arintaas sal meel loogu dhigo lara ogaado wax halku noqonayo ilaa iyo hadda ogaanta habil lama gaarin go'aan lama gaarin arinta xuduudda ama halka sal ka qulusan tahay ee ah Soomaaliland oo tiri anagu waanu go'onay wada madax bannaan Sa Maxamed oo ka dhawaajinay calan baan u leenahay waxaanu leenahay laba gol baan u leenahay lacag baan u leenahay wax kasto oo dawladda lahayd baan u buuxinay iyo Soomaaliya oo wali dawladda federaalka caasimadda Muqdisho wali iyadu taagan qayb Soomaaliya kamid ah ayaa tiin midnimada Soomaaliyana waa muqaddas saalas ku waafajinaya marka waa simbol horta waxa weeye waxaa horta xusid mudan taariikhdu waa qayb kamid ah nolosha maanta waxa aan ka wada hadlayno waa masiirkii dhowr iyo labaatan milyan oo Soomaali ah oo dunida ku nool gudaha iyo dibaddaba masiirkooda caasimadii calanka Soomaaliyeed ugu horreeyay laga taagay ee xornimo Soomaaliyeed ugu horreysay ka timi waa nasiib darro maanta in calankii iyo dadkii iyo jiritaankii kasoo horjeedkiis horta in laga shaqeynayo arrinka ugu muhiimsan ee xusida mudan waxa weeye Soomaaliland qaabka wax loo wado totally waa wrong international lawga iyo international united nationska iyo Soomaaliya midna ma aqbalayaan dowlad Soomaaliya ka go'da oo Soomaaliland la yidhaahdo oo aqoonsi helaysa ma jirto forever kalmadaa meel ku qor sababtana waxa weeye waa cadaynaya waxa weeye maaha in aad intaad meel fadhisatoaddowlad baan waxaa la rabaa war dowla waraaqo fiican nidaam caalami ah inaad usoo bandhigto waxa aad xaq ku leedahay waxa weeye luqad ahaan laguma kala duwanaa jinsi ahaanna waa qabaa'ilka waa same dadka labada dhul ku wada nool oo no different qabaa'ilka mafahanti muuqaal ahaan waa isku mid caalamka waxyaabaha dowladaha ay ku soo dhexgalaan sida South Sudan iyo North Sudan oo kale waa diinta jinsiga oo lagu kala duwan yahay marka shuruudihii lagu ku ilaahaadeen internationalku ay aqbali lahaayeen ee kowga horta ahaa ee marka saasoo kale dad islaayaan lagu soo dhexgeli jiray waa shuruudaha waa diinta iyo jinsiga oo kala duwan reys ahaan dadku inay kala duwan yihiin inay dad kale luqada yihiin sida Ethiopia iyo Soomaaliya oo kale kale yihiin oo laba dowladood oo aan la isku qasi karayn ay yihiin waxaa taasii dheer in dowladda aad ka go'ayso ay raalli ku tahay inaad go'do maaha meeshan waxaa la isticmaalayaa qaab international law ah baa la isticmaalaya waxaad u baahan tahay international recognition baa u baahan tahay dunidii bangiyadii caalamka oo dhan iyo safaaradihii iyo wixii oo dhan baa waxay kaaga xidhan yihiin qaab sharci inaad marto qaabkiisharcimarka Soomaaliland ma marin aad iyo aad waad mahadsan tahay guddoomiyaha siinaya hadalka arrintaaga raalliya waxaan jeclahay arrintan arrin dhammaanaysa maaha ilaa xal laga gaaro waynu ka wada warqabnaa marka haddii Soomaaliland ay taagan tahay Soomaaliland waa muqadas dowladda federaalka Soomaaliya dabcan way nagala fadhiyo ama afkeedu ku hadlayba haabiil oona ka tirsan lakiin xisbi ka madax bannaanayna uu taagan yahay Soomaaliland ilaa iyo hadda maba marinba ama ma hayso shuruudihii lagu gu'i lahaa oo waa riyoonaysaa arrinkaas maxamed waxay la tahay horta waxaan jeclahay marka ugu horreysa inaan hambalyeeyo dhammaanba shacabiga reer Soomaaliland khaasatan waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan si hambalyeeyo dhalinyarada oo maanta Facebook markaad gashid iyo meel walba aad gashid calankii Soomaaliland sawiradooda kusoo xardhay dadka bilaadanka walaal taariikhda inay been ka sheegaan ama ay si khaldan ay u isticmaalaan waa wax aad iyo aad looga wansan waayo marka weliba siyaasi uu yahay dadka intaa lagula hadlayo walaalkay muxuu diidan yahay Soomaaliland iyo Soomaaliya intaana isku imaan inay laba wadan oo kala madax bannaan ay ahaayeen oo midna Soomaaliland loo oran jiray midna Soomaaliya ma wuxuu diidan yahay Soomaaliland inay ka horreysay madax bannaanideedu Soomaaliya inteeda kale ma wuxuu diidan yahay inay isu yimaadeen Soomaaliland iyo Soomaaliya oo baarlamaanka labada wadan ay isu yimaadeen loo approve kareeyey isu imaantikoodii intaasoo dhan hadduu diidan yahay waxaan malaynayaa dee waxaanu ka wada hadlaynaa inuu halkan ku wada fadhiyaynaada inaanay jirinba waayo dadka biraadanka haddaanay isugu garaabaynin oo taariikhda iyo waxa jiray runta ee lasoo maray aanay ka garaabaynin waxaan malaynayaa dee waxay meel iskula keeni karayaan ma jiraan waana mararka qaarkood meelahaas oranaysa unuga yacni kala fogaanshiyaha ummadda reer Soomaaliland iyo Soomaaliya halka uu ku urursan yahay waa halkaas anagu sidaan u aragno ama ay tahay xaqiiqahay waxa weeyaan
Somali Land iyo Soomaaliya inay isku yimaadaan waxa project buu aha la doonayay dhamaan bashantii Soomaaliyeed inay isku yimaadaan shan adeer lagu wada hadlayo leeyahay waa isku dhaqan isku diin isku ab Djibouti waa dad Soomaaliyeed ba ku nool Ethiopia dad Soomaaliyeed ba ku nool Kenya dad Soomaaliyeed ba ku nool maxay taas bay noolay ma waayeen Soomaaliya laba project bay doonaynaa inaynu wixii Soomaaliya deer kale ah isku afka iyo isku dhaqanka iyo isku diinta inaynu meel la isku keeno in la tala gaarsiyo ee riyadii marka jirtay ina intaasi waa barwaaqo sinaan cadaalad iyo horumar ay ku wada noolaadaan laakiin labadii hore ugu horeeyay markay kulmeen cadaaladii iyo barwaaqadii iyo wixii la rabay intii midna lama gaarin waxaanu ognahay projectkaasi inuu ku fail garoobay kadib markii cadaaladii sinaantii horumarkii iyo dhaqaalihii umadu la wada lahayd loo sinaan waayay markii maamulka loo sinaan waayay in projectkaasi halkii laga filayay inuu umadaas aynu ka hadlaynaa shantii Soomaaliyeed intuu isu keenay horumar gaarsiiyo inuu kooskareeyay inay lixdan sanadood umadii labadii isku midoobay lixdan sano oo noloshooda ka mid ah inay khasaareen ay dib u dhaceen in kumanaan iyo kumanaan dad boqol kun oo Soomaaliya ku dhow haday Soomaaliland yihiin haday dhinaca kale yihiin ba inay ku nafwaayeen midowgaasi konton kun oo Soomaaliya ayaa Soomaaliland ayaa ku nafwaayay midnimadaasi hanti aan la qiyaasi karin ayaa ku burburay dhinaca kale laftigooda kamay saameyn la'aan inankii Barawi iyo Jamaa ma laga soo qaadeen isagaan dowlad ku jiray intii ciidankii markaas intay soo qabteen ay soo raafeen madaxa ka soo xireen ee burburiyay Hargeysa Barbare dhexdooda lagu dilay hooyadaas xamar joogta maanta maxaa justification loo hayaa loo oranaya inankaaga waxa soo maxamed xataa in waayada u dambeysay in ka warqabno in xataa qofkii xamar taga in la xiro waxay ka warqabnaa in cooldoon oo samafala ahaa isaga laftigiisa in hadda uu xabsiga magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland uu ku jiro in xidigaha geeska weyn uu ogeyn marka xataa safarkii iyo isku socodkii ay hadda meel xun maraya marka ma sidaas loo kala joogayaa waa leedahay mise wada hadal kale oo in ku maan safarka iyo isku socodka inta attitude-ka iyo fikirka Soomaaliya yalla uu noocayahay inuu ka sii fogaado mooyaane kama soo dhawaanayo haddaan waxba la iskaga garaabin haddaan taariikhi jirin haddaan horumar iyo hadal yani la garwaaqsanayo wixii dhacay aanu jirinin la isu soo dhawaanayo maxaa laga faa'iiday midnimadii Soomaaliya aan ahayn hele maxaa laga soo faa'iiday aan ahayn in xurmooyinkii iyo dadkii hooyooyinkii Soomaaliyeed ee guryahooda jooga ay dibadda tagaan oo ay qaxaan maxaa laga faa'iiday inuu maanta ku haynaa haddii awoogay uu ku khasaaray midnimadii Soomaaliyeed haddii aabahay uu ku khasaaray haddaan anigu mustaqbalkayga ku waayay inaan kayga mustaqbalkiisa ku waayi maayo Soomaaliya waxaan aaminsanahay Soomaaliland inay muqaddas tahay dadkeedu inay baraare ku gaadheen inay horumar ku gaadheen inay sidaas u wanaagsan tahay Soomaaliyana inay sidaas ay joogto ay halkeeda horumar ku gaadhay oo mawlaa ku gaadho ayaan anagu aan jeclahay aan habilsiyo hadalka wax yar baan jeclahay intaan aad u jawaabi doontaa inaan gudoomiyaha maanta ilmihii dhashay maalintii Soomaaliland ay ku dhawaaqday inay Soomaali inteeda kale ka go'day 191 waa 216 years oo hadda la xusi doono May bisha soo socota bartamaheeda ninkaas markaa doobka hadii laga yaabo inuu amaha maanta guursaday jaamacaddii kaga baxay calanka Soomaaliland soo hoos harsaday aan koonfur aan arag ogaanta see looga dhaadhicin karaa loo odhan karaa Soomaaliyeed wax loo wadaagaysaa horta bismillaahi raxmaan horta waxaan rabaa inaan si fiican u sharaxo waxa dhacay iyo qaabka wax u dhaceen inaysan ahayn wax Soomaali mas-uul ka tahay midnimada Soomaaliyeed keenisteedu arrin Soomaaliyeed buu ahaa Soomaaliland madaxdeedii iyo generationkii ina cigaal iyo raggii noolaa xilligaas hawl waajib saaraabay buteen midnimadu may ahayn mashruuc midnimadu waxay ahayd dad gumaysta intuu soo dul degay uu kala qayb qaybsaday dhulkooda dowlado may ahayn Soomaalidu markii hore waxay ahaayeen dad reer guura ah oo wada nool oo aan dowlado kala lahayn marka waxaa dhacday saldarada meeshan maamuli jiray iyo boqortooyooyin Soomaaliyeedu ummadda Soomaaliyeed wada siman tahay oo ninka koonfur ka yimaaday ninka waqooyi ka yimaad isugu mid ay ahaayeen meeshan waxa dhacay waxay ahayd gumaysta yimi xuduuduhu kala samaystay si uu noo kontrolo divide and rule baa lagu sameeyey Soomaaliland dowlad la yidhaahdo ma jirin Ingiriiskii ka horto waxaa jiray
British Somaliland لكن الحرمة فرنسيسكا قاتين تام يد فرنسيسكا حرمة ذيك قاتين دولة وفرنسيسكا ملك قاطي ودول قاطي وي وحنا كنول دت أنا هين سومالي أو عنفر ليه أو لقط كلكوا ما قاطع يد صبرك وي لكن كيس كان سومالي يا خالد سومالي مشروع ما كيس كان لوقف في نمط سومالي مدة لبعض جنريشة كي كواد مدة نمط كيري قلب ما يسمعين قالت كيمي جنريش كي لبات سوك عي او كالتر صدي حقوق دي دولة نيمة انتي لمي دوبي لباتن صنع لمي ديسنا ما نان هيرين سيلاي وحوها وزير كي وو دبضنا سوماليا دتشي اب سوماليا انا حلالك كوة طبق هدية ومحمديني ان وحن ترسلني اما صباح او وين سوماليا سوماليا او قوضي عدالة درادة سكوكو هيد عدو لفتي وصوتي عدالة ولا الوحاوي ورطة قميستي ايادو الكركك عي وما يستوى بكمو أهين سوماليلان إني يرو دولة سوماليا دا إني سوماليا كبيرتو هب بكمو أهين أفرس بوسيي والا غديري واسبابتو ما أنت أين قر إنجريز كمركي سوهر فريستان كلمد وغوخ الرسول سوهر بيكو حوي سو أنيقا سو دي مالان سو بندقين إنا كتشوكتان من نمدا سو إدو كميدان دالبنين ها we can't help you waxa meesha yaalo waxa weeye point ugu muhiimsan ee umada Soomaaliyeed inay fahanto u baahan waxa weeye aan markii la midoobay mashruuc baa jiray talyaaniga iyo ingiriisku ay ka adeejiyeen Ethiopia oo aha in si degdeg ah loo niyadjabiyo dadka midnimada u jibaysan ee wqooyiga isla markii mashruuci waxa fuliyay siyaasiyintii koonfurta سلامركيبا ولا نيت مشروع ايبا ومركب وليبا اذا هانبا الله استعجل حجعلها موضوع ان الشكاده ان نلسي فوغان ان ادوغ رالي ان غدومي هابيل ان ارنت حالكا وحينو هدا اسو دادعنا ان غدومي هنا ويدي سالكا حالكا كقلوسنت هي وا خوي وا منيمدا سومالان سو محمد كي دواجيه وا هدا ان افينكي يو كي ان مرنا سومالا ما سو نكونايسو بس هدا ما غلطي سومالان ما غلط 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 ايا بين لو شيغي سومالان ما غوسن حزبي غا طلدا حيا تدبا يو كنتن حبنوت او سراكيش سو سر سريسا با مقدس انا اوغو تغي ريكورد فيديو با لاغا سو دوباي وحي نظامينين عيد دولتا كميد نكون لايد اني ايغو كينسدان وحتى هاي تريتر ومقدشة تكتير ما دحوينها الصومالي أياد لصو كلنتي وحان صوب بندقي سدح نين وحزب يقول مية كتير سنة وسدح ذا نين بحلال سرسرة أي كقبتين مقدشة وميد ويهاي إبراهيم إيدلي وأها قرينكي قود وسودان انتك كيرين أي قرينكي قود الصومالي لا كدقان وحان سي أوفيشالا باي ودرين ديارة اتسارين أي هو إمك يا هاي الدنيا محمد الصي محمد ولا المركز تروحوا كعني عضين بالو بهين ما قرصوم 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 ما وقف شقتكي هل كان بدد باك شقيه جبوتي قار باك جبوتي قار باك شقيه ما فهمتي وانا وحنا نوركا اني تاي ولاك كور ما يوحنا سوماليا دو شيغي سوا بينتا ما فهمتي هذا ني سياسي وين يو يراد انه يراد شعب بين لو شيغي يا سدان ويان وسوماليا وحقائق جرا اما اندا هيسكريد اما اندا هيسكريدين
سومال لان تدبير لبعض الصنادل ضد عجيه ده كنت عجيد وحوسي كردم ويانا وح وقعد عانا مثلاً إن جوني ستة كده إن ما أنت وح ميس كده فديه أو تلينا يا إنك سومال لان كل شيء إمك وسير الدولة جناس سومال لان سومال لان بكل شيء يدو على كده وشروا ما أنت نو وسير بو كيا ما جرتي مركا وحنا سومال لان وين دقاقري أما ريادة كتير أما كسر توس وي أن أيضا يرها له روح يرها له أن هلا السلام عليكم السلام عليكم السلام ورحمة الله وي والله أظن ما قاعد أقول الله سبحانه برنامج السماء والله لو ما قاعد أقول من على هذا وحن كوش يا ولد السلام يا رب مرقة وهرتا مرتي إن ما يشرف هذا آمين سلو وحن جعل وحن جعل أظن يرها لي أن عاد فض يو أن حقا عضو استجية إن تروحي تلا يتصالة تسوق بيسو أتمنى كاجا أن عذر داريا walaalow aad isadii waxay ma hayaan laakiin waxaan idin sheegayaa ee Soomaaliya iyo Soomaaliland waa laba dawladood Soomaaliland waa dawlad jirta oo 26 sano meel taalay sida inankaasi sheegayna inankii ku dhashay ee 26 jirtay ee maanta wasiir ka noqday Soomaaliland ama jaamacad kaga baxay ma Soomaaliga garanaya anaga arruuraha ayaga kamid oo Soomaaliya baa qor ma fahantay inankan ku doodaya waxba meel yaal iyo waxba kan iyo waxba kanana walaalow hadaarina hariyoon ay tinki madaxda lagu dhiibay imika in aad daraynaysay ila tahay laakiin waay hawl aamina aad kaaga mahadcelinaya in habil hay walaalow waxa weeye horta Soomaaliland inay wax qabsato oo dhulkii burburay ee dagaalada ku burburay ee baaba afar badan ka dhacay ee deegaan ahaan dadku barakaceen in dhulkii la dhisay oo wax qabsi deegaankii oo maamul dawladeed oo haykal dawladeed oo nidaamsan oo loogu talagalay dadka inay lagu kala hago la sameeyay isku haysan laakiin muhiimaddu waxa weeye horta dalkan waa la haystaa anigu marka dalkan si official ah baa waxa uu haystaa Soomaaliland dalka dhan marka Soomaaliland iyo Soomaaliya guud ahaanba waa la haystaa waa muhiim arrintaa inay shacabka Soomaaliland fahmaan Soomaaliland shacabka Soomaaliland waxa ka faansan tahay ma jirto iska waxa si buuxda gacanta ugu haya dawladda Itoobiya sirdoonka Itoobiya ayaa la fadhiya Soomaaliland maaha in arrintaa la qariyo way habeen adoo ahdo ka raaliya in inagoon wada kale aynaan aadin waxa jecelahay in arrinta inaynu ku koobno Soomaaliya iyo Soomaaliland qaabkee ugu wanaagsan ogaantaabaad is leedahay oo Soomaaliland iyo Soomaaliya ay arrintooda ku firtaan karaan anigu fikirkayga waxa weeye horta marka ugu horeysa siyaasiyiinta Soomaaliland inay daacad ka noqdaan waxa ay shacabkoodu rabaan daacad ka maaha kelmaddaas waa very important waxa weeye anigu imika shaqsi ahaan anigu haddaan u ololeynayo in Soomaaliland ay dowlad noqoto waa inaan marka hore anigu runtaas u sheegaa waxa ii suuroobaya iyo waxaan ii suuroobayn shacabka Soomaaliland wixii international community-ga iyo UN-ka iyo dowladaha caalamku ay dowladda Soomaaliland u soo sheegeen ee ah inaysan marnaba aqoonsan karin shuruudaha lagu soo xireen ay tahay in marka hore dowladda Soomaaliya soo aqoonsato in African Union-ku ay dowlad ahaan u aqoonsato dowladda Ingiriiska ku xidhay shuruudahaas in ay maadaama ay dhib tahay arrinkaas anigu waxaan qabaa shortcut in shacabka Soomaaliland shortcut loo sameeyo 26 years oo dowladnimo la raadinayay oo international recognition aan la helin in lagu bedelo another 25 years in calanka Soomaaliyeed bar horta la hoggaamiyo oo Soomaaliya hargeysa ay caasimadii dowladnimadii loo soo wareeyo aad baad mahadsantahay maxamed aday garay loo waxaan jecelahay arrintan dacwo arrin soo noqonaysa halkeeduna dibal adag ka fidan caawa walaal horta qofka marka uu Soomaaliland yahay arrimaha ka hadlayo waa inuu qof Soomaaliland iyo behaviorka dadka reer Soomaaliland iyo dhaqankooda iyo sida Soomaaliland looga dhaqan yahay dawladnimadeeda iyo jiritaankeeda qof garanaya oo siyaasadeeda la socda inuu ahaado qof intuu Soomaaliya ka yimi halkan soo fariisto yiraahdo dadka reer Soomaaliland iyo siyaasiyiintoodu ma yaqaanaan Soomaaliland waxaan arkaa inay tahay yani waxaan ku jagaanaa aanan bagaranaynin Soomaaliya hadday wax tarayaan dadkooda u baahan ee dhibaataysan ha ka saartaan shantii Soomaaliyeed ee la doonayna iyagaba imika isku furfuro meesha lix madaxweynaha ka jira lix madaxweynaha ra'iisul wasaare iyo lix baarlamaan iyo wax ka jiraan dib maba garanayno yani qaabka iyo nidaamkooda iyagaba in dhibaato isku filani iyagaba haysta horta iyagu soo kala hagaagaan Soomaaliland aqoonsigeedu
yes adoon kordani wuxu mara wax aan qaab aan caalamiya la maray self determination iyo inuu qofku la soo noqdo iyo waxa soo noqon waa process adoonku u maro ma fahantay midna waa ku sheegaya Soomaaliya way ku sanduulaysan tahay inay Soomaaliland qosato ama ha aqbasho imika ama yana aqbalin laakiin waxaan cadeynayna waxa weeyaan iyadan ajir iyo abaal toona loogu hayn ajir iyo abaal toona inay iyadan loogu hayn inay qosan doonto ma cadeynaysaa inay ku qasbantay marka aad aragto in badan ay baahan yihiin waxaan cadeynayna marka eegtid aan progresska iyo horumarka ay ka sameysay Soomaaliland 20 sano ee la soo socday siyaasadda arrimaha dibadda iyo inta ictiraaf ku soo dhawaanaysay wadamo fara badan baan berg hore aan albaab ka furjinay maanta waxaan ognahay inay Djibouti safaarad ku leedahay waxaan ognahay inay Ethiopia safaarad ku leedahay waxaan ognahay inuu Jarmal ku aan baalku qunsuliyad ku leeyahay wadankan aanu joognay xitaa inay Ingiriisku inay dad u matalo oo xafiisyo British ka ilayeen ay Soomaaliland ka dhisan yihiin ama haa safaaradu safaaradu xafiisyo wakiil wey dhageyso mar baan nalo ogoleyn ba inaan xafiis ba laga furto laakiin waa progress la sameeyay horumarka la sameeynaya wuxuu keenaya inuu masaliixda aanu kordhino adduunkuna khayraadka iyaga iyo waxaanu haysano iyo interestkaanu abuuro iyo kartidayada iyo diblomaasiyada ayaan ku keenayna laakiin Soomaaliland riyo kuma noola Soomaaliland waxa waaqaca yes waxaan aqoonsanahay inaan de facto recognition aan haysan de jure recognition aan haysan laakiin qaabkan uu la iman lahayn iyo furfuraanti iyo waxaan sidaan adduunka uga yibin lahayn hawshadii baan ku jiraa wadarkaysa iyo imika imaraadka shan sano koor mo ogoleyn inaan waqtiga weyn ciliiriyo awgeed waxaan jecel lahay ugu dambeyn maxaa diidan in aan xukuumadda aan madaxweyne farmaajo ay hargeysa ka degaan ay wada hadal la furaan sidoo kale adiga maxamed oo maxaa diidan in madaxweyne siyaasi xukuumadiisu ay ka degaan magaalada Muqdisho wada hadal ay furaan aan ku horeeyo horta waxaan rabaa inaan u sheego walaalkii anigu Soomaaliland deegaankeeda kasoo jeeda deegaan ahaan asal ahaan famil ahaan dadkaygu saaxilka imika lagu oolayo ayay kasoo jeedaan markaan ka hadlayo arrimaha Soomaaliya anigu waxaan qabaa in dimuqraasiyadda Soomaaliland ka jirta in xitaa la abuse gareeyey oo aan xoriyad shaqsi aanay jirin aad sheegan karto waxaad xaq u leedahay dadku hadday ku kala duwan yihiin sida dadka iminka boorama dego oo kale ama laascaano dego oo kale qaar baan ogolayn Soomaaliya in dowlad sabrayda laga noqdo xuquuqdoodii walaalkay ma ogola inuu miiska soo saaro isagu wuxuu leeyahay inaan kaa raba dadkaasi haddii yidhaahdaan Soomaaliya raacina ma ogolaanaya waxaan malaynayaa su'aashaas horta Soomaaliland ee horta afti baa laga qaaday 97% waxay u codeeyeen inay ka go'aan Soomaaliya taas waxa ahayd walaaliga waxa ahayd walaalkay wuxuu leeyahay dimuqraadiyadu waa la abuusay dimuqraadiyadu isagu wadanaan dimuqraadiyadiiba aanay ka jirin aanu qofkuba hadli karaynin ayuu ka hadlayaa dimuqraadiyadan iyo waxaan ku doonaysa wadankaaga maad ka dhistid marka hore adigu soo iyo maxay dowladda ingiriiska waxa dhala baarlamaanka Soomaaliya baarlamaanka waxa soo codeeyay shacabiga reer Soomaaliya halkaas ay ka daawanayaan ma wax leedahay shacabiga reer Soomaaliya intay tageen baarlamaankan u soo codeeyo bullet meel meel ugu soo codeeyay 14,000 qof baa la fariisiyay 14,000 inuu safaf la galo in kaar doorasho la qaato maxamed cabdi aadam rambe oo ah afayeenka xisbiga kulmiye ee UK iyo habiil cabdi haybe oo ah gudoomiye xisbiga shacabka afrika ee soomaaliya waqtigooda nagu yar daawadayaal aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa dhanka farsamada iyo kaamarta maxamed iyo saaxiibkay GP aad iyo aad ayaan uga xumahay waqtigooda nagu yar waa ka cududaatay maxamed todobaadka dambe ayaynu barnaamijkan haddii uu suuragal noqdo mar kale aynu iska hormaan doonaa dabcan waa mowduuc xasaasi ah oo mowduuc dheer u baahan saacad iyo wax ka badan ee aad iyo aad ayaan ka raali gelinayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu